حكومة سومالان أو هليان مسؤولية كميد حسبقة تلا دالك هايا اي كلمية اي حسبقة معارض كا اي وداني اي سيودة تيرا اسودو ويي قار كميد حلبانة دا ميدغا يوروبا وحانا او غورين هالكاسي كهذا شاي مروة فادمس ايد او كسودو ويسي دالكا وحانا وحالكن كسودو وينينا لابا حلبان او انكريسا او محاهايد اوچوغا انكريسكا يوروبيان يونيان وحويا نينكا عانكا اللي يقان جيمس كافا سومالي لان او دودا ايو ريموند فينش او يسوغونا اهور جوغا ها يوروبيان يونيان كا بروسلز وحان وحالكن عانو دونينا انا نموچينو انا مركا اي اقونسيغا سومالي لان اي تحاي معارض محافظ وحانو نهاي مدكليا قرنك سومالي لان ومقدس وحنا ندوننا إن إياك يأدوين ده بعن تصنع إن محاهي مركا أقون سجاي تهاي معارض محافظ إن مد مدكليا نهاي عن كليا نهاي ملكليا عن كجسور جيت صنع سدي إنه أقون سجاي نعنو حلنا كد داري كد قابلنا عنو محاهي أمرنا جيمس كافا وحنا لين هاي سودو ونن آدي آد هالجماعي أو سومالي لان شعل ونضوضة Ray Finch oo ay tahay maanta maalintii koowaad isagana waxaan leenahay welcome to Somaliland. Sidoo kale waxa ay gun halkaas ka hadlay xilbanaanta midiga Yurub ee lagu soo dhaweeyay dalka. Just like to express our gratitude for the invitation and to say that we're here to listen and to learn and to help the rest of the world understand why Somaliland is such a crucial part of the world's being. It's a nation that's managed to meld both its traditional culture and the future as a representative democracy. And this is something that we feel should be shared more with the world. Just to say how lovely it is to be back in Somaliland, I'm looking forward to sort of catching up with old friends and new and sort of showing Ray what great potential Somaliland has. He's heard so much about it in the past and really looking forward, and you know there's so much positivity coming out as we move forward. It's a very exciting time for Somaliland, and I think it's even a far more crucial time to actually show the rest of the Horn of Africa and indeed the African Union and the wider world what place a truly re-recognised independent Somaliland can play in the globe. dhinaca kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo sheegay marka ay timaado arinta ictiraafadinta Soomaaliland in ay meel ugu soo wada jeedaan muhaafid iyo mucaarid ba waxaana hadaladiisa ka mid ahaa farxad weyn bay maanta noo tahay in aan ku soo dhaweyno labadan xubnood oo ka socda baarlamaanka run ahaan waxa ay baarlamaanka Yurub ka socda oo u jooga wadanka UK farxad weyn bay ino tahay in muxuu haye ay soo booqdaan magaalada Hargeysa caasimadda waxa kale oo runtii halkan sida Marwo Faadumo ay ka tilmaantay marka ay timaado aqoonsiga Soomaaliland waxa weey mid loo mideysan yahay xisbiyada siyaasadaha way kala duwan yihiin laakiin qaranimada Soomaaliland iyo wada jirkeeda iyo horumarkeeda waa loo mideysan yahay waxaanu halkan runtii wax badan baa runtii intii doorashadu dhacday dalkeena ka dhacday dunida oo dhan way soo jeesatay waxa weey xilbanaadani waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha la doortay madaxweynaheena hadda jooga iyo maxamed xasaro dawladda ka tirsan waxaana ujeedadu tahay maadaama aynu ku guuleysanay in dalkeena aan ka hirgelino doorasho xor ah xalaal ah nabadgelyo ah sidii caadada u ahayd qarankeena iyo umadnimadeeda lagu wada qancay muxuu ahaayay waxaan rajaynaynaa in ay noo furto albaabo badan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnahan oo in badan aad daawateen muxuu ahaayay dadaalka inoo galeen marka waxaan leenahay ku soo dhawaada wadanka in aad iyo aad baan muxuu ahaayay in la soo dhawaada wadanka waana mahadsantiin Abdiqaadir Maxamed oo Xasan RTV هرقيسا